waxaan soo gaarnay isbitaalkan dadkii maanta dhaawac gaaray oo baaska la dhacay. Waa nasiib darro. Bil walba hadda waxay noqotay inaan uun wadadan ay ka dhacdo accident, dad badan ku dhamaado. Waa nasiib darro, maanta dad aad u badan baa ku dhamaaday maanta fashilkan dhacay. 13 qof baa ku dhinteen, 17 waxaan u maray isbitaalka ku jiraan. Waa nasiib darra. Wadadana waxay noqotay wado uun bil walba lagu dhinto, waxaan rabi lahayn. Bal mar walba waxaan dhahnaa darawaliinta ha fiirsadaano wadooyinka, si fiicana gaarida u wadaano, laakiin way daba dhammaan weysay. Marka dadweynaha haddii uun baltale ay ku kordhin karaan, haddii ay fikrad qabaan wixii laga qaban lahaa arrintan, waa mid aan weydsanayno. Dadka dee wixii dhaawacmay waan daaweynaynaa, wixii kaalmo kale u geyn karna waan iskaashanaynaa. Wixii dhintayna nasiib darra, haddii allah u raxmado, ayakana wixii aan ka qayb qaadan karna in la xabaalo, in wixii meel in la geeyo loo baahan yahay oo meeshan laga qaado, ayakana aan ka qayb qaadanno. Marka waxaan dhihi lahayn uun samar allah idin siiyo. Arrintan wadadan iyo dhamaashadeedana waa mid uun loo baahan yahay daba dhammaato. Marka intaan baan meeshan uu imaanay. Asalaamu calaykum.